Abdirahmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu daahfuray shirka tayinta waxbarashada Soomaaliland oo maanta si rasmi ah looga furay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay shirkan bahda waxbarashada Soomaaliland oo horkacay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo badiba bahda waxbarashada Soomaaliland iyo jaamacadaha dalka ka hawlgala. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayliici wuxuu si aada u dhaliilay tayada waxbarashada jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Waxa uuna sheegay inay ku tartamaan siday u qaadan lahaayeen tiro fara badan oo arday ah, hase haatee aana tayin waxbarashada. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku carabka ku dhuftay in wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba ay si aada uga hawlgeli doonto in la eego tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlay waxa uu Faisal Yusuf Kacaan, wararka warbaahinta Star, Hargeysa.